الحمد لله ماشي ما أنت مرة إنه وميل آد ونكسن رئيس الوزراء هدد بقى واحد إن محيير ولا صورنا ولا أنا ولا صورنا ولا أنا أنا هدي ذي لا مدوبة ما هدوب إنه حالات كستو عن كتيرني ما أنت مدة عن كتيرنا وكفي عن تأتي شلي ويكفي عن تأتي درهاد ويكفي عن تأتي درهاتي كوريس أنا جا سداس عن قبعة عرفت داس سيدا التعبير كل لو شيغي وا كلا نوع ددكو قفو وخبو عبير كرا لكن سي كاستا اون فهمني وا سو فيعنانينا مرارك قار كو تساله وها جيرا ريمي هو اسك استعمال وها لا اوداي نين مي ريمي هو جيل جيرا او اد اومن با او غلب ميل مريا وخه اركي رير ميل دغن بيو سو دونت وخي وري ورابيا وا حالد ميشان مرينا ان كو سو جيرني يا مانتا ميشان مرينا ربا ان كشيغ رير كي بيو وري ورابيا abi gabar ba usoo baxdo biyay siiso markuu biyi koomba cabay booyiri walaay ku aan wajiga isaga dhaqaana inta badan geel jiru ma tukado marka waagu reer biya ka helu wajiga isaga dhaqa galaas aan biyaha isaga dhaqanaysi galaas kala ugu soo darto biya wajiga uu iska dhaqay agay iska dhaqay xogaa markuu fadhiyay waxa ku tii wareede aad ba rafaad kaaga muqdaa xagee ka timin kaas geel jiraana geel baa la joog reerka yiga sanad mar wuxuu uga sheekay waxa tiri warniyuhu war gabar aad qurxoon wani reer kan soo ma jeeday ani hooyada kaliya ha leh laba tiro aryana waaleena geelan jin qaadka isagaar reerka ku soo biir wallahi geel jiri asaga dhan geel iyo wuxuu dhintay loobay wuxuu yahay haya baa waxa tir hooyada mar dhubay maanisa meeshan iska fafadhi raar bay u dhigtay maamadi baa tibay waxa tir hooyada wiilka wiil fiican weeyaan oo noo shaqeynaya malaha nabiyullaahi muusa alayhi salaam qisadi boo la ekaata laakiin waa wax kale waxay google ba loo dhigay maamadi ba timid ee doono wararo waa u waranta wuxuu isaasana ee degel jiray muxuu reerka iska joog ee labada tiro ariga maleen aniga gabadha aan nahay reerka nala joog waa yahay sheekh bay u yaartay gabadhi baa lagu maheri reerka la halkan looga dhisa meel reerkoodi iyo wuxuu dhana waa isla fasax ayaan markii la joogay oo ninkii barwaaqo ilaahay gacanta u gashay ba maamadi dhimata reerkuna waa saddex qof maamadii markay dhimatay bay waxay tiri war waayay xoolahan haynayaa orodo maamada soo aaso magaaladii ku soo aas dameerka saar dameer bay leeyihiin geel male ratii wal dameerka waa lagu qaaday maamadii ku qaaday 12kii maanta buu dameerkii wadaa magaaladii waa gaari waayay makhrib markay tahay oo teer iyo maanta si socdo maamadina dameerka u saarantay daalay buu yiri maamadan magaalada meelka meeshan kama dhawo meeshii balaaya farisatay maamadii intuu god u qodo ku xabaala dameerkiina meel kan u taagay intuu maamada xabaalay uu dameerkii waayay nag dameerkii waayay nag waa soo laabtay maamada uu xabaalay wadadii iska qaada dameerkiina iga fakay gabadhii u tagay dameerkii aan wadeena waa iga fakaday laakiin maamadii magaalada baan geeyno si fiican baa loogu tukaday 10 saf ka badan baa lagu tukaday khayr allah ku siiyay tiri intuu shah loo soo dhigayay buruf dameerkii halkan taagan waa kan war waa maxay dameerkii mise maamadii oo meedha saaran uray balaayo habeenkii baa maamadii meedkeedii la hodiyay subaxdii baa hadal la kalaa habeen iyo maalin markuu sii wado magaaladii waayay waa magaalada awl 3 saac bay jirtay buu bartay hadana ku aas sidii u soo laabtay guriga markuu soo istaagay mise dameerkii maamadii wadaa taagan oo meed a'uudu billaahi minashaydaan rajiib maxay tahay maamadan iska meedka iska aho dameerku a'uudu billaahi minashaydaan rajiib markuu yiri buu wuxuu arkaa asagoo qashin qubdhi xurda 5 years buu wallaa waagi baa jinqaat 5 years ka ninka reerka barwaaqada ku jiro dhan waa wallaa maamada jinka ahayd maalinka dhimatay a'uudu billaahi minashaydaan rajiim yiri ba ilaahay xargii ka faro markaas inta xargii iska gooyay qashinka innaga hadeer waxaan ku jirnaa xaalad waxaan is aragnay innagoo qashin ku jirnaa gidigeena hadeer aan dib u laabanaynaa insha Allah aad baan u ladanahay qof walba meeshu joogo Soomaaliya wuxuu ku tari karaa ha ku taro qoraalka wuxuu ku tari karaa ha ku taro afka wuxuu ku tari karaa ha ku taro dawladnimada waxaad ku tari kartaa ku tago waa maasanta